Umar oo ka tirsan Kongareeska dalka Mareykanka ayaa shaacisayna abaheed uu geeriyooday xanuunka safmarka ee coronavirus kaas oo fara badan ku haya wadamo badan oo ka mid ah Mareykanka. War saxaafadda ay soo saartay Ilhan Umar oo ka mid ah siyaasiyiinta safka hore uga jira la dagaalanka COVID-19 ayaa waxay ku sheegtay in abaheed Nuur Umar Maxamed uu dhintay xanuunka, iyadoo intaasi ku dartay inay dareemayso tiiraayo xoogan, anigoo dareemaya tiiraayo xanuun iyo murugo badan. Waxaan idinla wadaagayaa in aabahay Nuur Cumar Maxamed uu dhintay xanuunka coronavirus, ayay tiri Ilhan Cumar. Sidoo kale waxay tilmaantay inaysan hal erey ku qeexi karin waxa uga dhignaa Allah u naxariistay aabaheed, oo ay sheegtay inuu door weyn ku lahaa horumarka ay gaartay. Ma jiray erey aan ku qeexi karo, waxa aniga iga dhignaa iyo dhammaan dadka garanaya isaga, ayay mar kale qoraalkeeda ku tiri xildhibaan Ilhan Cumar. Ilhan Cumar aabaheed ayaa ahaa oday si weyn looga yaqaano, lagana qadirin jiray Minneapolis. Waxaanu ka mid ahaa jaamacadda Masjidka Rawda, halkaasi uu ku tikan jiray. Sanadkii 1999 ayay qaxoontii ahaan ku tageen dalka Mareykanka iyadii aabaheed, kadib markay Soomaaliya uga tageen dagaaladii sokeeye waqtigaasi ka jiray. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaani, Star TV.